رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية مدن حمسة عبد بره أي سفر شغمان تكوت جي مجال ذا بلد وينه كاسو كوساب سنة وكرجل ده حال ده عبارها يدي رجل انت عيد ماذا قلب كسداء وقبل كهيران كوضه الجل الله وعيب ترى ينبديد كال الشباب دبات ذا جوك تضع كوها الشعب كان لا سلمر كان هرتا جند ولد لماذا وفد رئيس الوزراء ويكمل ده هاي وزير كتر سن حكومة ده حبنا كلا وكتر سن قلياش الدولة ده أي واحد جران كديار ده وقاس خليف كسور ده وهي مدحونها دولة قبلات كهرشبة اللي علي عبد الله حسين علي جود لاوي وزير كجاشان رجع الصومال يهري وتشوقي قبل كا مسؤولين كتر سن دولة قبلات كي يقبلها كل دولة بلش ده إذا ماذا قلب كسيدو كاشن الشعب كديجان كيا قبل كهيران كوضعه قلب الهرن ولو عرب ترايو كو النبديد كاي بنايستي نفط يا مالكا ومضى اسلام رهان تانا لو خوري ديغان بدن كترسن غوبل كهيران وحان ربا دغالكا ان ايدان جوجين وسوكنايا دغالكاس الى دلكينا او كخروبو هدي لا هيلاد دلكينا و خروبيا كو خوريناينا وا ايدينك كو لا خوريناينا وا كو شياادينتا ارغتين وانا ارغتين سي او جلسان يين ايديكا وين كعبسانيان لكن وحا ايدي سو دامريان ماتيدا اي عرورتا iyada dadka madaniyinta ee maqaayadaha fadhiya ee ganacsanaaya ee guriyahooda jooga hubka haysan aan hubka haysan ee madaniyinta waxba haysan ayay soo aadayaan marka idinka aad xanuujisan waxaad ogaataan dadkaas inaad u argudaan idinka la idinka raba ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa booqashada rigelina ugu tagay ciidamada ku jira furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan kuwaas oo geesiyaal guulo badan ay ku faani karaan shacabka Soomaaliyeedna kasoo weeyay dagaalka ay ku jiraan عدو غارقا جحسد على الشباب سيو مدو صومالياد يو غارتو هيكسي غي كو تاميان واه صوماليا نبضه وهر مرسن وانكو فرحسنا هاي رنتي تالي انان اما دو ماان تا هيران غارهان ديگان ندي مالمهان ايكا سعودين دي بحورين تا ايو جبين تا عدو غا يباع سيجيسا ادي اد بانو فرحسنا هاي انان لكل مو سراكيشة يعيدا ماذا أنا شرفت له يجيسياشة رنتي هرت هذا فديا وتاريخه له رنتي حوجة ذلك الصوماليات تاريخ بقوله يا هاي جيسني ماذا يينو عدو وبعصره مركزته وأي صومالي خطر قشنا دفاع هذا سجل ويا قاني دل والبا دل أدون كتشوجة وبرواقة جاري ومعنا له مجرو oo aan amnigiisa ayna gacanta ku haynin xoogiisa dalka iyo masuuliyiisa iyo geesiyaashiisa kacdoon ay hormuud u yihiin shacabka reer Hiiraan oo garab u ah ciidamada qalabka sida ay ku jira howlgalka gobolka Hiiraan waxa uu ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ku bogaadiyay guulaha ay soo hooyeen ciidamadu oo tusaale u ah halganka geesinimada oo astaanta u ah bulshadeena kuwana waan ka adkaanayna dalkeenu u dhisbaya maalinta nabad ka dhigna dalkeena ayaa inoogu horeynaysa barwaaqo iyo bashbash iyo waxaan u baahnaa inaan dhaninaan helo dalkeenu baa barwaaqo badii baanaysanaa oo barigi baanaysanaa oo waxa waaye biyi baa hoosteena durduraya waxaan u baahanahay oo dadkeenu ay u baahayeen dadkan waa ilbixeen kuwi dibadaha joogay kuwi dalka joogay warshaday keensan lahaayeen waxaan oo dhan dadkeenu dhan shaq dhalinyaradana wada shaqeyn lahayd dhulkeenu dhan laamiya laga wada dhigi lahaa meeshi dadkeena hadda baahan ay cuntada u baahan cuntada looga beeri laha laamiyada la soo marin laha shaqada laga abuuri laha nimanka saahista aan macnaha lahayn ee 150 km 3 usbuuc aad kaga ciiriseen miyeedan kaga ciirin karin muddo hal sano dalko dhan dalko dhan kaga ciirin kartaa marka waxaan rajaynayaa inaad dalka ka xoreysaan hadii Ilaahay iraado dawladan waxaad kaga xukuumadan waxaad kaga talagalaysaan waa xukuumadiini habeen iyo maalin Ilaahay idinkiis waydin la joogaysa dagaalkana waan ku wada jirnaa waan idin ku soo noqon doonaa argagixisada arxanka daran ee al shabaab ayaa deegaanada lagu xiray qarkood waxay ka duugeen ciilbiyoodyadii ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa ciidamada u sheegay inay u taagan yihiin ilaalinta nafta muwaadinka ee jiritaanka qaranimadeena aniga oo wakiilka ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madana Xasan Sheekh Maxamuud inaan horta idin mahadceliyo inaan idin ilaahdo dadkiina iyo dalkiina iyo madaxdiinu way idin ku faraxsan yihiin dalkiina iyo dadkiina iyo madaxdiinu waxay og yihiin waxaad qabanaysaan waxay og yihiin inaad karaamada dalkiina iyo sharaftiina
يشرفت أمدينا إن هذا سو جيدان هذا مالين إن هذا لمن إنسان إن هذا دعوة ميسان وحاتهم مجاهدين رسمية حياتهم وحربنا إن تسد على كوس شيفتان أو كوس يحتان جهاد بدك جرتان كينا دنتنا إن شاء الله جنوا جليا كينا دعوة عنا وحوى إلهي بعد دنوب تسوى نقيا ونبكسنايا ونقوليسنايا أمديننا شرف يا كرامة يكون ولا نسا howlgal kan lagu ciribtiray iyo argagixisada alshabaab ee ka socda gobolka Hiiraan ayaa qayb ka ah qorshaha xukuumadda dan qaran ee uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gaar ahaan tiirka xoreynta iyo sugidda amniga Nasir Bashir Cali warbaahinta qaranka magaalada Baladweyne